arinta hadda udubka oo yani ciidamada masaarida oo aan horeyna aaminsan ugu tirsanayn midowga afrika ciidama ama kaalmada afrikaanka laga helay inay qayb ka ahayn in maanta soomaaliya lagu soo daadgureynayo arrin kale oo dareen la waayay soomaaliya waqti aan uma baahna in lagu kordagaalamo dareenka meeshaan ka muuqdo ama dadka soomaalida ay dareensanaya waxa weeyaan in soomaaliya xaalad kale iyo miji kale loo yeelayo bismillah maasan tahay qadar oo adiga dhegeystayaasha shabeellana waa salaamaya dabcan arrinta hadda cusub oo ugubka nagu ah oo soomaaliya hadda la jaanqaadayso waa arrimo runtii xasaasiya oo leh maaragtay dareen gooniya waxaan ognahay soomaaliya waxay muddo dheer ku howlaneed ama waqti badan la gelinayay dib loo soo fiisa nidaamka dowliga ah waxaa jira waddamo aad u fara badan oo soomaalida ka caawinayo in maaragtay ay kor usoo kaco dowladnimadeeda kuwaas oo marara kala duwan yani tababarada ciidan u sameynayay iyo kaalmo dhaqaale waxaa la socotaa 2007 markii kooxaha midowga xaqiinta ay weerar ku qaadeen baydhabo in ciidamadii hubanta ahaa dowladaha ka imaanaya bariga afrika ay aada maaragtay u caawiyaan nidaamkii dowliga ahaa halkaasoo dowladnimada aqarkii aysan dhigatay caasimada soomaaliya muqdisho waqtigaas wixii ka dambeeyey waxaa la isku dayay marka awood kasta oo la geliyo in la geliyo dowladda soomaaliya si nidaam dowli ah xoogban soomaaliya usoo kacdo arrintan hadda udubka oo yani ciidamada masaarida oo aan horeyna aaminsan ugu tirsanayn midowga afrika ciidama ama kaalmada afrikaanka laga helay inay qayb ka ahayn in maanta soomaaliya lagu soo daadgureynayo arrin kale oo dareen la waayay soomaaliya waqti aan uma baahna in lagu kor dagaalamo dareenka meeshaan ka muuqdo ama dadka soomaalida ay dareensanayaan waxa weeyaan in soomaaliya xaalad kale iyo miji kale loo yeelayo waxaa la socotaa mudanka ethoobiya iyo soomaaliya kala dhexeeya in uu hadda sii xarga goosanayo oo looga faa'iideysanayo waddamo kale hooseeya waxa siriya ka dhacay waa laga wada beegsan yahay oo awoodihii waaweynaa isku baabiyeen meelo badan oo dee adduunyada ka tirsan saasoo kale ayaa loogu dagaalamay maanta marka dhibaata ka dhacda gudaha dalka soomaaliya masarna wax ku noqomayso ethoobiyana waxba kuma noqomayso marka arrimahaas marka annaga ay dhibaato iyo xanuun badan igu leedahay waxaana dadka soomaaliya inaan xusuusiyo 99-kii ciidamo oromo ah oo laga soo qaaday eritrea oo eritrea iyo ethoobiya markay isku kacsanaayeen ay usoo gudbisatay soomaaliya in baydhabo la geeyey oo keento marka ethoobiyan gudaha soomaaliya soo galaan dad badan oo soomaaliyeed ay ku dhintaan qaar badanna maaragtay lagu dhaawaco maanta marka arrintani waa arrin xanuun badan waa arrin dadka soomaaliyeed aysan ka fakerin oo aan laga fiirsanin oo aan dar la gelin halkaasna waxaa meesha ka muuqanaysa in nidaamkii soomaaliya ay soo dhismayeen in maanta u xiriir geliyo waddan badan oo soomaalida caawiyana inay meeshaas maaragtay ugu gaabsan doonaan dadka soomaaliyeedna uu weji kale aan qurux badnayn u yeelan doono waayahay ciidamadan hadda masaarida ah ee la leeyahay dalkay soo gelayaan iyo sidoo kale diyaaradahan ma laga yaabaa ethoobiyaanku inay sas ka sii qaadaan oo xaaladda ethoobiya iyo soomaaliya ay marxalad kale gasho ethoobiya horta waddan annaga daris nala ah waaye oo xuduud ugu dheer ayaa naga dhexayso soomaali dhul soomaaliyeedna weli waa haystaan dee muddona waa wada deganaanayna waana wada deganaan doonaa oo hadda cidna kale rareysa maaha arrinta awoodda iyo iskaashiga maaragtay isbahaysyada la isku raashanayo waxay edoota in yani xalka la raadiyo arrintan marka masaarida iyo ciidanka iyo hubka ay hadda keenayso dabca ethoobiya way dareensanaysaa oo waxaa ogtahay masaarida laftirkoodu waxa ay daba joogaan yani kanaalkii biyoxirenka ethoobiya ka samaysay oo muddo dheer dooda socotay arrintaas marka annaga ayadoo taal masaarida ugu faa'iideysanaysa waxay isku dayaysaa marka in aag cusub ay soomaaliya ka furto oo halkaana dhibaatada dadka soomaaliyeed ku dhacdo ethoobiyaankuna dabcan way jawaabayaan oo de waddan ays hayaan mar haddii waddan kale uu soo galo ayadana waxay gudaha soomaaliya ku qasban tahay marka ama laga yaabaaba inay gudaha xoog kusoo gasho waxay tahay in maamulada soomaalida hadda maamulada qabaailka ama maamul goboleedyada in qaar badan caawiso oo intaa baydhabo maamusha oo qeyb badan ka joogaan jubbaland qeyb badan ay ka joogaan dalmudug iyo hirshabeelle saasoo kale qeybaha ka joogaan marka oo soomaaliya ayadoo sidaas ugu jirto oo weli de xaaladda soomaaliya aysan fadhiisanin maanta markii awoodo kale soo wato oo waddan darisa uu dareensado waxay samayn karaan tilaabo kasta ay kugu burburinayaan hadday noqoto inay taageeraan jabhado dowladnimada iyo sharciga la dagaalamo hadday noqoto in maaragtay kooxaha ku kacsan nidaamka dowliga ama shabaabka oo kaleeto ay si xoogna u taageeraan marka dhinac walba oo ay noqotaba waxay noqonaysaa marka ethoobiyaanku inay ayaguna ay sameeyaan taasna waxaa ku baaba'aya waa dalkii soomaaliyeed dadkii soomaaliyeed iyo soo kabashada dowladnimada ee soomaaliya muddada la soo dhisayay 40 sanaed waana arrin laga naxanisay daraa waana arrin dad dareenkeeda leh aragti gaaban bayna ku timisaan annaga aaminsannahay waxa baarlamaanka iyo shaqadiisana meesha waxaa muuqatay inaysan maanta aysan shaqaynayni in waddan intesis la soo galay ciidamada soo daadguray ayadoo aan baarlamaankii meel marin arrin kale oo dareen kale la waayay marka waxaan ku sheegayaa qadar ou arrinta tani haddii masaari hub keento ama xuduudaha ethoobiya ay degto
إثيوبيا أو كيف الجلنسا دبعت أبو بدرنا وحكوا لي أجن تواشع الصومالية يدون كصوماليا. وايه دد بدن وحي آمسيهين إن دولة فدر على الصومالي أي أدو غفظ ذاتي أرنت هشيس كمساردة يدو عيدا مد إثيوبيا بأندل كلاجا سارن إثيوبيا أنكو حنقولنا إنه هيران جوجان جلجدود أي جوجان لين عم باقي بقول ديجانا فربدن أي جوجان لبا عدو بين إسكويهين إثيوبيا أنك يا مساردو مركا هشيس كدولة دو علاقة شم مساردة ما يسني كرنا وعلى غفظ ذاتي. سوي محيي لا يفضل ولا يفضل دافعي بجرو. Somalia waxa ay u sheegay marka la ku celinayo Masar wixii ka caani ahaa ee dowladnimo Soomaaliya lagu dhisaayay qayb kama ahayn bal iska wadaayay waxyaalaha lagu eedeenay waxa kamid inay Soomaalida ay horyaamineysay oo dowladnimada sharciga la dagaasanayd waxa la socotaa yani door shir oo ama shirki qaahira ee 97 iskugu tagay waa dalkii burburiyay oo ahaa Soomaalida inay si kala tagtay ka shaqeeyay oo gaamiyashi isku sii direeyay meelo badan ama xarumo fagaareyaal caalami ah oo ka shaqeeya masaarada Soomaaliya aysan dowladnimo istaahilin taariikhna ugu diina waa Soomaali masaarada way ka dhaxaysa maanta marka Masar anaga wax aan ka duwashan karno oo marka laga reebo islaamnimada waxa islaamnimada iyo dadkii naga xigay aysan ku caawinayno inta ay Falastiin dibaatada ugu badan hayso dirsada taa isa caawinay marka arinkaas waxa muujinaysaa in degdeg iyo qudad badan u dhacay qudadkaasna uu noqon doono mid aan lama hadinin nidaamkani nidaam Soomaaliye ku sii samaha nidaam baarlamaan meel mariimaha waxa uu leenayaa asxaas Soomaaliyeed oo madaxda ka ah wadato ayuna hadii wadanka uu qarimo ama uu gubto waxa ku qasbo waxa noqon doona koox ka baxsado laakiin shacab Soomaaliye waxa uu sheegayaa xanuunka ugu badan cid u taabanay waa anaga maanta wadanka meesha marada ugu nahay dhaqaale ma jiro nolosha waa baabaasinta amniga la rabo in la dhiso aad uu burburay kooxii shabka ahna waxa muuqata maalmahan in ayaga laftooda ay geesaha soo baxayaan oo dagaal cusub ay bilaabayaan maanta wadamada maaragtay ee deriska Soomaaliya ay diblomaasiyada internationalka ee askari isku bedeshana way ka sii xanuun iyo dhib badan tahay Itoobiya wadda Soomaaliya uu naxma ahan muddo badanna uu horyaaminayay dowladnimo hoos u dhigay laakiin waxyaalaha lagu gudbay waxaa nidaam diblomaasiyad iyo siyaasad qabo in lagu gudbay had 24 sano ee Soomaaliya dowladnimada haysatay ama 12 sano ugu dambeysay yacni dowlad Soomaaliya oo aniyada ku haysan jirin ama ka shaqeynaysa in xuduudahaas ciidamo la geeyo la xiro maanta ayadoo si xuduudu u furan yihiin oo dhibaato badan wadanka ka taagan tahay in maanta tilaabooyinka noocaan la qaadana waa tilaabo annaga dowladnimadeena iyo dalahaanta ma khatar ku ah waxaan rajaynayaa ilaa idinka si wax badan dhibaato ay dhici doonaan hase ahaatee waa khatar khatar aan laga fiirsan waayo waana dareen dadka Soomaaliyeed ay wada qabaan annaga hadda shacabka Soomaaliyeedna hana yacni arrintaasi aad baan uga culusayna aqbalno baarlamaanka iyo dhammaan dadka samaha jecelna waxaan jeclaan lahaa in ayaguna ay ka hadlaan baanar ka soo saaraan cidda waxaas keentana kula xisaabtamaan ciidamada masaaridana meesha ay ka yimaadeen lagu celiyo cala aqali inaysan dalka aysan ku ballaaran haddii ku ballaartaan qatar midda hadda la haysa mid ka weyn ayaa maantaa. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.